bandiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta laga dhaafray magaalada Muqdisho boqolal ganacsata ayaa ka soo qayb galay bandhigan oo ay soo qabqabisay Somali Business and Health Expo intii bandhiga uu socday maalintii koowaad ayaa waxaa la qabtay baqtiyo nasiib dadku ay ku guuleysanayaan abaalmarino kala duwan oo isugu jira kaamirooyin taleefano lacago iyo abaalmarino kale oo ay bixinayaan shirkadaha ka soo qayb galay waxaana shirkadaha ka soo qayb galay ay qiimo dhimis sidoo kale u sameeyeen dadka bandhigan yimaada iyada oo isbitaaladana baaritaano lacag la'aan ah ay sameynayaan waxaana uu soconayaa maalmo kale bandhigan waxaa goobjoog ka ah dhammaan ganacsiyada waaweyn sida elektroniga isbitaalada bangiyada kuwa qalabka caafimaadka keena suuqyada casriga ah iyo wixii la mid ah waxaana daafuray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyeen xubno ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka iyo marti sharaf kale ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay Ridwaan Yuusuf oo ah agaasimaha Somali Business and Health Expo bandhig ganacsiga caafimaadka Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan saddex arrin oo muhiim ah aan ka taabto horta muhiimaddiisu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay fursad uga helaan inay kaga iibsan karaan ganacsiyadooda iyaga ay jecel yihiin ayagoo helaya qiimo dhimis aad u wanaagsan labo waxaan ugu talagalnay program kale oo networking session aan ugu talagalnay dadka shirkadaha laftooda maamulka inay fursad u helaan ayaga laftooda inay kulmaan saddex maanta muhiimadda exhibition-ka kadib waxaa jira qaybta ugu dambeysa oo ah in kasoo qaybgalayaasha aan ugu talagalnay programkaasoo marka ah ayaga waqtiyo nasiib ah waqtiyo nasiibka marka muhiimaddiisu marka waxay tahay marka dhowr qeybo kala bixi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo horta koob ka ah medical check-up free ah in la bixiyo qofkii ku guuleysta number qofka ka mid a guuleystayaasha labo abaalmarinada la bixinayo waxaa ka mid noqon doono in la bixiyo taleefan in la bixiyo kombyuutar in la bixiyo discounts kala duwan iyo in la bixiyo kaamirooyinka aragtaan ee CCTV camera kambaniyaasha bixiyay STS iyo Matrix waxaan kala rabaa inaan mahad celiyo oo la-aantiis dhici lahayn eventigan kambaniyaasha sponsorska ka ah ama taabageliya eventigan oo ay koob ka yihiin Daabshiil Premier Bank kambaniga la yidhaahdo STS Life Health Care Solution iyo kambaniya kale waxaan kaloo mahad celinaa dhammaan shirkadaha businesska iyo caafimaadka isugu jira maanta kasoo qayb gala meesha waxaan rajayn doonaa insha allah in macaamiisha maanta kasoo qayb gasha inay heli doonaan discount aad u fiican sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Galambi oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya waxaan ambalyeynayaa runtii shirkan oo carwadan oo markii saddexaad iyo markii labaad aan ka soo qayb galnay oo runtii waxda u xirtay rugcadaaga Qatar ayaa waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay annaga runtii ganacsiga maalin walba tallaabada uu sii qaadahayo horumarka aaday farxad noogu tahay waxaan ku bogaadiyaqaymaqan ee ganacsiga carwadan oo kale inay kusoo biiraan loo baahay inay kusoo biiraan annaga rug ganacsi ahaan runtii waxaan qabanqaabinaynay in la helo meeshii carwada loogu talagalay weli maaragtaa dhinaca dowladda aan rabnaa inayn muxuu ahaade arrintaas wax ka qabato oo ganacsatada dhan ay kusoo bandhigtaan carwooyinkooda iyo horumarka maalin walba ay ku tallaabsanahayaan annagana muxuu arrintaas inaanu ka shaqeyna muddana ka shaqeynayna haddana weli daba joognaa marka waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha iyo ganacsatada qeybaheeda kala duwan iyo qabanqaabiyaasha iyo sponsoriska ay muxuu ahaade taabageliyaalka hadda shirka meeshaan noo qabanqaabiyey iyo hoteelka caalamiga ah ee maanta xaflada lagu qabtay kulligiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed bare maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la qabto bandhigan oo kale celinaa saaxiibkay Ridwaan iyo tiimkiisa mar walba sida isugu hoolaan isu keenista bulshada qeybaheeda kala duwan ganacsiga iyo maxay tola dadka kala faa'iideysanaya runtii waa dadaaleen sanadkii ugu horreeyey heerkan quruxda badan ay soo gaarsiiyeen
وحان لي وكو أمانة وكو بغادينا وحرجينا إن شاء الله سندد دم بها دولا يرادو عروضو انتان كحوكتان وكوين أنا ينها دولا يرادو إن شاء الله وحان رجينينا contribution في عنا عن كسين دونا إنان مدال انت كوين انتا سينو استيديومي دا سي دا ديوغو مغالا دا مقدوشة أوسا سوقتاقان عوغا حدا وحاوما ليسا قيم لبستا إيو كفائدي سيدتك كفائدي سنة نمبر كلمت وايرانا معايا لإسبيسكا ودتك مغالا دا ملايين تكونول مغو دا جاري كران مركز سيل لوغو دا فائدي ستو كان عصدت دا نوح أفايدان وعن إن شاء الله إذن كوغو متقانا أفر كرين دونا إنا استيديومي دا واوين استيديوم مقدشو كونيس سي لوكال فائدة بلشادة زكري أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو.